maanta waxaan leeyahay dadnimoy oy gobonimoy oy dadka ku faanaya qabiilka kuwa ku faanaya hayb kuwa sheeganaya inay yihiin laandheerayaal waynu gumuuni maanta gu noqoteen walaalkiin baa gubteen qof islaam oo idin la mid ah ayaa ka faanaysaan oo wada ka faantaa waa faani jirteen hadde aad dab qabataysan maantaanu garooshiyeed ku haysan weli war xaggee qabtay madaxdii geeska afrika nin madaxweynaha oo af soomaali ku hadlaya oo u tacsiyey ma maqal xitaa xaggee jiraan waayo waxaa kale wax laakiin jiray ma qoyska hadda inagu aynu ka hadlayno saa uga hadlayno madaxweynaha uu hoostiisa ku dhintay waa farmaajo erey mool walaa tegis uu tagay iska daaya ka ku xiga ee ra'iisul wasaaraha ee waliba haybta dagaalamaysa ma hadlin dad inagoo kala qaylinaya ma madaxdii ma gobonimadii ma dadnimadii ma qarnimada sheeganayno maanta waxay ahayd in loo wada kaco ma ahayn qoyskan bariis la siiyo ama dhar la siiyo in loo kaco waxaan wax laga qabto adeer maalbo dhacdaa markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan aniga maxamed ahaan haybahaasan ka mid ah waan ku quraacdaa waan ku qadeeyaa waan ku seexdaa waxaan aad gulqaniyada jaahilka maalba 10 jaahil bay igu hor yimaada oo igoosta qayb ka mid ah jirkayga waxay dhegtayda soo gaarsiiyaan taay ka hadleen meeta kala ma maqashiyo laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaas soo jiiro qof bini aadmi aan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaan sunnah markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda aniga maalintii uu riisan iskuul galayay mar baan damcayna cararo uga dhaxaysa rag waaweyn oo ila daa oo caqliga ku daafadii ku jiray isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadiyo nin kamid wuxuu igu yiri maxaa ku halkan soo inay hebel ma jid ma dirtiini iska tumatid toddoba jir baan bal ka waran ummadda intii meesha joogtay aamusiin lahaydna qosol bay qowladii wada waxaan ilmaha inta lag maxaa ku dhacay kara waan xusuusnahay